wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliya ayaa soo gaarsiintay kulan howleed ku saabsanaa gacashuuraha ka cagnay loo yaqaan free zone-ka. Kulankaas oo ka qabsamay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliya Dr. Saad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xilibana ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn Dr. Saad Cali Shire oo halkaas ka hadlay waxa uu faahfaahiyay muhiimadda iyo sidoo kale faa'iidada uu qaranka u leeyahay aagga cashuuraha ka cagnay free zone-ka. aaga cashuurta ka caagani muxuu yahay? Haddii dee la fasiro af Soomaali ahaan, aag waa goob, waa buqcad. Cashuurta ka caagan micnaheedu waxa weeye wixii ku jira amba soo gala waa waxaan la cashuurin amba ka baxa. Xayidaamka gudihiisa wixii dhaqaale ee ka soo baxa iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya midna lama cashuuro. Waa dekeda oo kale. Iminka markuu markab alaab keeno iyo dekeda ku soo xidho, alaabta waa laga dejiyaa, barxaddaa la dhigaa, wuxun baa la cashuuraa markay baxayso. Laakiin halkaa intay taalo lama cashuuro. Hadday ku ragto muddadii loo qabtay ay dhaafto, ayuunbaa wax ku soconaya markaa kara dheeraada. Marka waa meel dekeda oo kale ah. weyn aaga ka caagan cashuurta. Aaga cashuurta ka caagan markaa maamul wax innaka inoo gaarawa mise waa wax caamo oo dunida oo dhan laga isticmaalo. Su-aasha labaad, daraasad la sameeyey waxay sheegaysaa in iminka dunida ay ka jiraan qiyaastii 4,500 oo ah aaga cashuurta ka caagan. Waxay ka jiraana 450 wadan. Marka aynu ku xabaynayba kuwa ugu dambeeyey baan nahayno. Wadamadu siday u badan yihiin de waa 450 weyney. Free zone-ku balgaranay wuxuu u faa'iideynayo ninkii ajnabiga ahaaye. Innaka muxuu inoo faa'iideynaya? Markaynu cashuurta ka dhaafno ee wax walba inuu sahlo, maxaynu faa'iideynayno? innagu waxaynu faa'iideynaa dhowr wax. Horta marka ugu horreysa waxaynu soo jiidanaynaa maalgashi. Maalgashi baynu soo jiidanaynaa, aanay noo yimaadeen. Laba, wixii halkaa free zone-ka lagu sameeyey ee ka dhoofay waxay noqonayaan badaacad ka timid dalkeenna. Weliba marka la warshadeeyo qiimo lagu kordhiyo, marka wuxuu kor u qaadayaa wax dhoofinteena. Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Soomaaliland, waxaana iyaguna si isku mid ah u calaamadiyeen islamarkaasina u faahfaahiyeen muhiimadda uu leeyahay aagga cashuuraha ka cagnay free zone. Mid golaha wakiilada buu u yimid si degdeg ah, ayaan annaguna runtii aan u gudbinay hase yeeshee golaweynihii markii loo gudbiyey wuxuu u arkay inay lagama maarmaan tahay in wasaaradda iyo dadkii xeeldheerayaasha dhaqaalaha inay u sharxaan u macneeyeen waxyaabo badan oo ku fadhiyo baa jira qodobo farado badan oo loo baahan yahay inaan laga hadlaba ahayd. Maadaama uu degdeg ugu yimid, waxay jeclaysteen inay xogogaal u noqdaan xeerkan. Ahamiyaddiisa way garanayaan, wayna qadarin karaan. Ujeeddada ugu weyn ee free zone-ka laga leeyahay waxa weeye runtii in uu soo jiito waxa la yidhaahdo foreign direct investment ama mataqaana investment international dibadeed, inuu shaqo abuur sameeyo, inuu export-keena kor u qaado. Waxyaabahaasi ayaa runtii looga faa'iidaystaa. Haddaynu tusaale u soo qaadano wadamada aynu jaarka nahay, wadanka tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale 16 free zone baa ku yaala, shaqo abuur badan bay sameysaa. Rwanda oo kale sanadkiina dhaafo keliya 5,000 oo shaqo abuur bay sameysay. Haddaynu u fiirsano wadanka Imaaraadka oo aynu xiriirka la leenahay ee inoo develop gareynaya free zone-kan, Jabal Cali waxay ka tahay 23% ayay ka tahay GDP-ga ama dhaqaalaha guud ee Dubai. Ilaa iyo 100 bilyan oo trader ayaa dhex marta.
عبد الساق احنا عبد كرنتو سونيز تي في ارجيس.